madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo sidoo kale noqonaya kii labaad ee muddo xileedka uu xilka hayo madaxweyne farmaajo oo haatan ku dhow muddo 4 sannadooda haddaba ra-iisul wasaare sidee ah ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha muxuu madaxweynuhu ka rajaynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono dadka shacabka ahayse maxay ka filanayaan ra-iisul wasaaraha soo socda falastiin axmed iimaan ayaa warbixintan amuurahaasi ku eegaysa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la filayaa in dhowaan uu ka jibakeeno doondoonkiisa ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladda uu madaxweynaha ka yahay ay yeelato muddo xileedkiisa ay 6 bilood uun ka harsan tahay soo xulista labaad ayaa inta badan ah mid ay madaxdii hore waqti badan gelin jireen si aysan mar labaad isku qaban ra-iisul wasaaraha haddana waxay ahayd mid dhici jirtay sida taariikhda lagu soo arkay cabdullaahi maxamed shiruuc oo ka tirsan ururada bulshada soomaaliyeed ayaa sharxaya nooca ra-iisul wasaare ee dalku hadda u baahan yahay dalku wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaare wadciga siyaasiga kan dhaqaalaha kan amniga waddanka la socda karti badan u leh inuu dadka siyaasadda ku lugta leh baarlamanka maamul goboleedyada mucaaradka bulshada rayidka ah qof kastan kara oo muxuu ahay danaha waddankana maaragta ka shaqayn kara xilliga lagu jirana si nabada uga gudbin kara ayuu waddanku horta u baahan yahay ra-iisul wasaare oo muxuu ahay u adeega madaxda dowladda kaliya waqtigan looma baahna qof karti badan leh niyad wanaagsan leh aqoon iyo waayo aragnimo isku darsaday dadka soomaaliyeedna ay ixtiraam u hayaan ayaa loo baahan yahay haddii waddanka la rabo xilligan adag inuu si nabada uga gudbo labada arrin ee muhiimka ee madaxweynuhu isha gaarka ku eegi doono waxaa ka mid a qofay isku aragti ka noqon doonaan doorashada iyo xiriirka lala yeelanayo maamulada dalka haddaba ra-iisul wasaaraha soo socda ma noqon karaa mid uga dambeeya madaxweynaha nooca doorasho ee dalku uu qaadanayo waxaa arrintaasi ka jawaabaya cali xaaji warsame oo ka mid a siyaasiyiinta soomaalida horeyna usoo noqday musharax madaxweyne qiimeyntayda waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare ka gadbi kara muxaafid iyo mucaaridba madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu sumcaddiisi iyo magaciisi soo ceshado wax badan hadduu ku celceliyay isagii ra-iisul wasaarihiisu inaysan iskhilaafi doonin waqtina wada dhammaysanayaan waxaa soo baxday inay maanta kala tageen iyagoo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka ku saabsan soomaaliya waxa ugu weyno maanta yaallaahi waxa weeye doorasho laysku waafaqsan yahay doorasho waqtigeedu ku dhacda doorasho noqota mid ka duwan tii dhacday 2016 waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuusan heli karinin qof isaga hooskiisa ah uu keeni doono qof isagana ka gadmi kara bulshada soomaaliyeed siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidkaba ee ka gadmi kara waana ra-iisul wasaaraha kaliya ay suurtagal tahay inuu shaqeeyo waqtiga uu haray dowladdan mandatekeedii waxyaabaha ay shacabku ka filayaan ra-iisul wasaaraha soo socda waxaa ka mid a inuu noqdo ra-iisul wasaare karti u leh inuu xilligan haray ee gaaban uu ku dhammaystiro howlo dhowr oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka heshiiskii dhuusamareed iyo diyaarinta doorasho laysku raacsan yahay taasi oo ay usii dheer tahay arrimaha la dagaalanka al-shabaab dhammaystirka dibuhabeynta ciidamada howlihii deyn cafinta ee uu ra-iisul wasaarihii hore dhexda uga tegay waxaase laga yaabaa mararka qaar in ay kala duwanaato doonista shacabka iyo tan madaxweynaha waa kan cabdullaahi shirwac oo ka warramaya waxyaabaha laga yaabo in madaxweynuhu uu danaynayo madaxweynuhu waa siyaasi wuxuu rabi karaa ra-iisul wasaare ka shaqaynaya waxa madaxweynuhu rabo aada u dhega nugul muxuu ahay aan ku mashquulin muxuu ah mataqaanaa waxyaabaha madaxweynuhu rabo maahane wax kale aada ugu dabacsan maqalka iyo muxuu ahay fulinta awaamirta madaxweynaha kasoo baxaya marka waxaa adkaanayda waxa dalku rabo iyo dadku ay rabaan dabeecadda ay ka rabaan ra-iisul wasaaraha iyo midda madaxweynaha iyo muxuu ahay madaxda dalku ay ka rabaan ayaad moodaa inay adag tahay in laysu waafajiyo laakiin haddii madaxweynuhu uu waddanka xaaladda jirta uu rabo inuu bedelo
oo si nabad ah loo gudbo doorashada iyo xilligan adag wuxuu dooran doonaa insha Allah ra'iisul wasaaraha aan hore u soo sheegay dadka Soomaaliyeed isku duwan kara kalsooni ka heli kara baarlamaankana kalsooni ka heli kara madaxweynuhu wuxuu hore fursad ugu helay in uu soo dhisto ra'iisul wasaare isaga looga dambeeyay haddii waxa dhici karta in baarlamaankii rido ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyse laga talagaliyo sidoo kale xukuumadda soo socota ay ku gorgortumaan qaybtooda waa kan Cali Xaaji Warsame oo ka waramaya doorka baarlamaanku ku yeelan doono soo xulista ra'iisul wasaaraha soo socda waxaan qaba baarlamaanku door buu ku yeelanaya maxaa yeelay waa hay'adda rido ra'iisul wasaarihii hore haddeerna laga rabo inay ra'iisul wasaaraha cusub kalsooni siiso haddii madaxweynuhu uusan iyaga kalsooni siinin way adkaanaysaa in ra'iisul wasaarahaasi uu gudbo amase dowladdiisu ay gudubto taasina waxay keeni doontaa waqti badan inuu ku dhumo inta ra'iisul wasaaraha la magacaabayo iyo inta dowladdiisa la meel marinayo muhiim bay ila tahay in baarlamaanka loo baahan yahay laakiin baarlamaanku keligii ma aha cidda kaliya ra'iisul wasaaraha laga gadayo waxaa laga gadaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga gadaya maamulada waxaa laga gadaya mucaaradka waxaa laga gadaya beesha caalamka oo la rabo doorashada Soomaaliya inay maalgeliso beesha caalamka oo iyaduna si weyn u diiday isla markaana durtay hanaankii loo maray xilka tuuristii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre ayaa iyana ka mid ah dhinacyada la doonayo in lagu qanciyo in isbeddelku ahaa muhiim keenay ra'iisul wasaare kale oo hawsha halkeedii kasii anba qaadi kara haddaba si loo soo celiyo kalsoonida dhaawacanta ee beesha caalamka maxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha soo socda waxaan su-aashaasi weydiiyey Professor Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada beesha caalamku way ka yara booday magaranaysaa sidii uu baarlamaanku xilka uga qaaday ra'iisul wasaare Khayre Oomane Cabdiniin si markaas arrintaa loo bogsiiyo weyn ra'iisul wasaaraha cusub uu noqdaa qof la socda xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladdii Xasan Khayre iyo beesha caalamka waa inuu noqdaa qof cusub noqonin waa inuu noqdaa qof ay ka rumaysan karaan inuu sii wadayo wadahadaladii ka socday dhuusamareeb oo weliba umuro dal ka dhigayo waa inuu noqdaa qof ay ka rumaysan karaan in doorashada waqtigeedii lagu qabanayo isla markaas waa inuu noqdaa qof ay ka rumaysan karaan beesha caalamku inuu xoojiyo xiriirka u dhexeeya dawladda dhexe iyo maamul goboleed marka ay dhacdo xukuumadda jirta waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu muddo 3 isha ah ku soo magacaabo cidii qaban lahayd xilkaasi waxaa jira dad badan oo u taagan in xilkaasi ay qabtaan waxaa muqdisho habeenadan ka socda ololayaal siyaasadeed waxaana moodaa in la ilaaway dowladdii dhacday iyo qaabka ay u dhacday oo hadda mashquul lagu yahay ayaa la magacaabi doonaa madaxweyne Farmaajo waxaa looga fadhiyaa inuu keeno ra'iisul wasaare Soomaalidu u baahan tahay isagana doonistiisa ku haboon isla markaana beesha caalamka u cuntami kara oo la shaqayn kara mahadcelid Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasina